إحنا كعالم كنا هشيس نبدأ أيام من تلفين ودحمرة الله بدرنا هيا قد سي قد لا يدا وضيع لكل سعى عندن تان وركي جها بين ماي مكنا كسر دوادا بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينها حوينها جمهورية مدن إسماعيل عمر جلي هيا تعسي تيران يلا أدري قيس كأي قرابة وكبحي الله أن حرسته دكتور برهان محمد عارف marxuumku waxa uu ahaa medisaankii u horreeyay ee jabuuti ka howlgala marxuumku waxa uu ahaa nin qalbi iyo caqli badan waxaana uu ku mutaystay sharaftiisa halyeyga weyneysiinta naftiisa iyo hufnaantiisa inuu markaste uu isaga u adeegayay dadka gaar ahaan kuwa hooseeya marxuumku waxa uu gacan ka geystay hore umalinta isku duubnida iyo midnimada qaranka وحنا ويفتقتي الله أن دكتور دكتور برهان محمد عارف تضبع عرور آه يقار كلاوي سيدن أو كم دها كلن العبدو برهان محمد أو أحمد اه حسري عفمت كجدارا كأي قار كلا ويسدين أيو يفتقتي جاي الله أن دكتور محمد برهان عارف وحنا أول شيء سنة كي يكون سجال بقول سديد إيو صدقني وحن إبوينه وقبرينا نحرس الجنة وكورابيو samiriyo iimaan na kasiiyay ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay innaa lilaahi wainaa ileyhi raajicuun gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane maxamed cali xumed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dalka jarmalka usoo wakiilata jamhuuriyadda jabuuti kulankaasi dhex maray labada dhinac ayaa lagu soo qaaday dardergelinta xiriirka iyo iskaashiga wanaagsan ee udhexeeya labada dal iyo labada shacbiintaba gudoomiyaha ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeya danjiraha dalka jarmalka waxaana hoosta ka xariiqay in caabuqa covid sagaal iyo toban uu saameyn ku yeeshay caalamka taasina waxay qeyb ka tahay sidii aan kor ugu sii qaadi lahayn ayaa uu yihi xiriirkeena labada dhinac geestiisa danjiraha ayaa uga mahad ceshay sida wanaagsan ee usoo dhaweeyay gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane maxamed cali xumed agaasimaha xarunta iibka iyo keydka dawooyinka ee kam ayaa maanta ka gudoomay deeq dawooyin ah farmasiiga osandian deeqdani waxa ay ka turjumaysaa siday uga go-antahay farmasiiga in la gaadsiiya bukaanada dawo ku filan agaasimaha kam ayaa uga mahad ceshay tallaabadani wanaagsan ee ku dayashada mudan sida wanaagsan ee uuusoo gaarsiiyay agaasimaha iibka iyo xarunta keydka dawooyinka ee kam waxaana uu sheegay in agaasimuhu deeqdani ay tahay mid ka turjumaysa xidiirka wanaagsan ee kala dhexeeya wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale farmasiyada sida gaarka loo leeyahay waxaana deeqdani ay tahay deeq dawooyin ah iyo agab iskugu jirta taasoo loogu talagalay in ay ka haqabtirto eqeybta dawo ee dalkeena islaam haan taasina loogu talagalay in xarunta kam ayadu isticmaasho gaarsiisanaysla ee eh, dadka bukaanada aay ku jira dhahtarada tallaabadana waa tallaabo aada u wanaagsan oo ay garatay mas-uuliyiinta sarsare ee use andiyaan taasi oo qayb ka ah dardargelinta xidriirka labada dhinac ee wasaaradaha iyo farmasiyada sida gaarka loo leeyahay برنامج شهداء قيبتك أه قدوم كالضيق ده وحسده كله أجازي مهكو ملقار كي حرونتك كاموس نه منت قدومي ضيقش كوكتش رتاح دوين تاسي أويسو غارسيين قربتشوك ترير تشبوتي كندا غارهان أوتاوا بيزنس لينج مدن محمد أحمد محمود أويسو وكيل كأه اوروكاسي كاسي يقود ضيق ديسو غارسي وزارة دعاف ماد قد يقضاني هاي qalabka faya dhowrka laggu hortegaya caabuqa covid sagaayo toanhaday noqoto jeelka ayo wixii lo halmaala oo loogu talagalay in la gaadsiiyo howlwadeenada caafimaadyada ka howlgala dhammaan goobaha kala duwan waxaa halkaasi ka hadlay mudane yaxya oo ah gudoomiyaha waxaanon qalab halkan aanu kasoo qaadnay canada magaalada uh, otawa ontario canada oo khaasatan oo iskugu jira dawooyin iyo jeel iyo وحيابة كلا أو كل دوين أن ما أنت هالك إن شاء الله أن كوسو أن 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 كوسينا أن كودعني أن مينستر دي جوبيتي مركا مركا نحن لنا جزاك الله خير agaasimaha ku meelgaadhka ee xarunta keydka iyo iibka dawooyinka oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu mahadnaqay tallaabadan iyo deeqdan ay soo gaadhsiisay qurbajoogta reer jabuuti ee kusugan kanada waxaana hadaladiisii noosoo egay agaasimaha kumeelgaawaa wariyemaxamed abdiywaxaan maanta aan halkan aan u joogna ayuu yidhi deeq weynu soo gaadhsiiyey mas-uul ka socda shirkadda lagu magacaabo otawa business ling oo sidoo kalena matelaya magaca dadka diyasboraga ee reer jabuuti ee ku nool dalka canada taasoo da ka timiday deeq qalab caafimaad oo loogu talagalay xarunta kam ee dawooyinka kaasoo dawooyinkaasi ay yihiin qalab loogu talagalay ladagaalanka iyo kahortega caabuqa covi sagaaliyo toban sidaasi darteed bilaha dambe waxaa hoosu dhacay tirada dadka abgaanka ah waxaan weli ku jirnaa ayuu yidhi ladagaalanka iyo kahortega kadhanka caabuqa covi saaaliyo toban deeqdan caafimaadeed ee na soo gaadhay ayaa waxay ka kooban yihiin jeelka faraha lagu maydho iyo waxyaalo kaloo la halmaala sidaan wada ognahay waxaan aantixgelinay talooyinka wasaaradda caafimaad ee ahayd sida maasaska afka lagu xidho in faraha la maydho iyo weliba in la kala durko hal mitir

قوبي سجال إيه طبعا جود أهان مركل إسكو العريبة بارتا نادر لو سميت إيه كل كي دركنا وقت اللعاب وقابي سجال إيه طبعا وحاء هاي إيه todobaiyo lixdan kun sadex boqoliyo todobaatan qof ayaa la sheegay in baadhitaan loo sameeyey waxaana laga helay caabuqaasi shan kun sadex boqol iyo todobaiyo sideetan qof ayaa laga helay waxaana ka bogsaday shankun adexbqoliyo sadexo labaatan qof ayaa ka bogsatay caabuqa covid saao toawaxaase laakiin u geeriyooday allahw naxariistee waa lixdan qof ayaa u geeriyooday caabuqa covid sagaal iyo toban ee dalkeena haleelay wararka kale ee dalka waxaa kamid ah e, baatooga laga leeyahay dalkeena ee africa sun ayaa la sheegay in uu ku xidhay dekadda dalka turkiga ee skandardo markan kan, kan jabuuti african sun ayaa isagu markabkii ugu horreeyay ee afrika, e, afrika qaaradda afrika ay leedahay ee ku xidha dekada turkiga kaasoo si wanaagsan e, ugaaday dalkaasi turkiga gaar ahaan ee dekada skanderam waxaana uu isku xiayaa dekadahasida stanbul skanderam ee dalka turkiga iyo jabuuti sidoo kale waxa isku xiayaa dekadaha boosaaso barbara muqdisho iyo kismaayo waana markab u qaabilsan soo dajinta iyo dhoofinta badeecooyinka kaasoo loogu talagalay inuu noqdo markabka u horeeya ee gobolkani qaaradani afrika u adeega gaar ahaan geeskaniyo afrika isla wararka kale dalkaa ururka dhalinta ee belbela gaar ahaan degmada belbela ayaa iyagu qabanqaabiyey barnaamijka lagu nadiifinayo xeebta ururka dhalinta diblomaasiyiinta igu firfircoon ayaa waa shalay subaxii hore ay dhaqaajiyeen olala nadaafadeed ay kusoo ururinayaan qashinka xeebta ku taala degmada bulcows isla dhallinyaradaasi waxay ka hirgeliyeen goobtaasi xeebtaasi dhismaha garoon loogu talagalay kubadda cagta mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururkaasi waxa ay sheegeen in tallaabadani ay tahay mid loogu talagalay ilaalinta iyo faya dhowrka deegaanka taasioay kasoo qeyb qaateen soona qabanqaabiyeen ururka dhallinta diblomasiyiinta ee firfircoon waxaana tallaabadani ay tahay mid aada u wanaagsan oo muujinaya wadani jacaylka iyo dal jaceylk qeybna ka ah in dhalinta dalka ay usoo jeestaan dalkooga ugana qayb qaatan l wixii nadaafad ah iyo wixii halmale ee

markan waxaan leenahay ummadda regbouti nin walbo intii xaafaddaada aba wixii kuu dhow aba wixii dhibaataya arkaysidba inaan isxiqaamno wax ka fiican walaalahayo ma jirto aan isweydiina mar walba waxaanu dadkayga iyo dalkayga u qabana la wararka dalka uun waxaa ka mid ah in dhalinta iyagu kasoo jeeda gobolka tajura ay gaadheen gobolka dakiltaasina waxa ay qeyb ka tahay barnaamijka xogeynta dhalinta iyo ciyaaruhu ay usoo qabanqaabisay si loo mataaneeyo dhalinta si labada gobol kasoo kala jeeda ee waqooyiga iyo koonfur tallaabadani waa mid ay soo qabanqaabisay xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha taasoay u fadisay deeq

waana tallaabo aada u wanaagsan ay dhalintaasi ay ku baranayaan dhulkooga hooyey intaasi kadib dhalintaasi waxa ay gaadheen goobo cad oo halkaasi booqashada ay ku gaadheen jaardaanka ku yaala goobo cad tallaabadanina waa mid ay kusoo baranayaan goobaha dalxiiska ugu wanaagsan ee dalkeena sida lagcabe iyo caseceela <muchas> waxaanasidoo <muchas> kale ay soo booqdeen meel u jirta labaatan kilomiter oo furbari kaga beegan caseceela iyo lak abe dhallintaasina waa si diran iyago ugu soo dhaweeyey masuuliyiintaasi horkacayy kuwaasi oo u bogay tallaabadani ay ku baranayaan dhulkooga hooyo waxaana ay qayb ka tahay barnaamijk eewadani jacaylka iyo mashruucyada loogu talagalay in dhallintani ayay kaga faaiideysaan iyagoo oo lagu mataaneynayo dhalinta gobolada koonfurta ah iyo waqooyiga qodobada wararka caalamkaaan idinku hayno waxaanu kusoo horo marnaynaa sudan heshiis nabadeed ayaa iyadoo la filayay in maanta ay dhex marto oo ka qabsoonto jubba sudaanta koonfureed heshiiskaasi nabadeed waxaay dhexmaraysaa xukuumada khartuum iyo ciidamada milatariga waxaana uu yahay axdi ka kooban sideed heshiis oo horey ay qalinka ugu duugan kadib toban bilood oo wadahadal ahoo khartuum ayaa la sheegayaa in ciidamada xoogaga daarfuur wurdufaanka koonfureed iyo webiga niil ahadeeto heshiis ay ku gaadheen kaasioo ku saabsan kala qaybsanaanta awoodda amaanka cadaaladda iyo sidoo kale in dadka qaxootiga ay dalkooga dib ugu soo laabtaan ayaa uu ka koobno heshiiskan ay maanta qalinka ku duugayeen labada dhinac kaasi oo ka qabsoomaya jubba waana heshiis isaguo lagu sugayo ammaanka iyo swaydaarsiga iyo sidoo kale sinaanta cadaalada ee qeybna ka ah wadaqaybsiga awooda

wararka ku saabsan dhanka mareykankana tirada caabuqa covid sagaal iyo toban ayaa la sheegay in ay dhaaftay in ka badan lix malyuun intaa laga helay dadka uu haleelay caabuqa covid sagaaliyo toban dalkaasi mareykanka ah ayaa marbamarka ka dambeysa oo ku siifadaya caabuqa covid sagaalyotoban guud ahaan uh waxaa la sheegay in dadkaasi ilaa iyo lix malyuun uu caabuqa covi sagaal iyo toban uu ka haleelay -huh. waxaana u qor waayay labo boqol oo kun oo qof ayaa u dhimatay caabuqa covi sagaal iyo toban waxaana la sheegay in tan iyo markii uu dilaacay shan iyo labaatan malyuun oo qof oo u dhigma boqolkiiba afar marka loo qaybiyo dalkaasi mareykanka inuu haleelay caabuqa covid sagaalyo toandaawadayaal qodobkaasi ayaanu kusoo afmeerenaa war wixii dalka iyo dibadaba naga soo gaadhay intaan warkan oo kale aan ku kulmano nabadgeliyo iyo amaano allah